haweenka muddulood ayaa wacdarra ka dhiga kulan ay ku taageereen shirkii siyaasiyiintooda ku yeesheen magaalada muqdisho kulankan ayaa haweenka beelweynta soomaaliya ee muddulood waxay taageero iyo garab istaag u muujiyeen kulan ay siyaasiyiinta muddulood hore ugu yeesheen magaalada muqdisho waxaana ka soo qayb galay haween xillo kala duwan ka soo qabta dowladihii dalka soo maray iyo kuwo kale oo munaasabadda lagu casuumay kulanka ayaa diiradda lagu saaray dhaqanka soo jireenka ee taageerada kulankii muddulad iyo in la helo xuquuqda uu la maqan yahay meeqaamka gobolka banaadir iyo inuu gacantoodana ka bixin ayaa ka talinta gobolka banaadir haweenka kulanka ka qayb gala ayaa dowladda uga baaqay in waddooyinka xiran dib loo fura fariina u dira jaaliidaha muddulad ee ku nool daafaha caalamka haddaba munaasabadda gabar ahaan ayaa sidaan u dhacday waa laydin sheegay waxaan ahaa marwo muddulood aha shirkan wuxuu daba joogaa shirki 23 ka dhacday xamar muqdisho magaalada soomaaliya waxaan idiin sheegaynaa waxaan nahay marwooyinka muddulood muddulood taariikh fog oo soomaali taqaan oo xadaarad fog leh oo ku leeyahay ummadda soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa jidadka xiran in la furo aan u sheegaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare jidadka xiran in la furo ay rabaan muddulood waa gogosha soomaaliyeedaan nahay haddii madaxweyne la dooraa intaa lagu dooranaa haddii dowlad la dhisaa waddankaana lagu dhisaa marka maxaa waaye jidadka in laloo furaan rabnaa jidadka in laloo furo naagta uu mushaa meelay ka baxda male emergensi hadday dhacda jid laga bixiyo male waxaan leeyahay yee iyo hoo hadday noqoto tala hadday noqoto iyo tigaad hadday noqotoba garabkiinaan taagannahay taageerada waxay u dhacaysaa sidii loogu talagalay maanta horta meesha tan waxaa isugu yimid gabdhihii muddulood oon ku kala maqnayn oo ka hadlaya aayahooda iyo muxuu ahaayeyto shirki soo bilowday bisha 20-kii iyo 3-dii Febraayo shirkaasaa la daba taagan yahay haddaba alla ku roon yahay shirkan wuxuu ka dhaca adduunka dacalladiisa ayaa laga ayiday muxuu ahaayeyto aayaha ummaddan ayaa looga taliyayaa looga tashanayay marka taageero waaye saas waa in loo ogaado shirarkan socdo aa u jeediina waxa waaye nabadgeli aan rabnaa dhibaatadii aan naga badatay ama dowlad ha ahaato ama shacab ha ahaado in nabad loogu noolaado waddankan magaaladan odayaasha muddulood waan taageernay dalka iyo dibadiisa waana taageersanahay habeenka muddulood oo qabanqaabay kulankii lagu taageeraayo bisha February 23-keedii ee ka dhacay muqdisho guest house ka dhacay cidaan ku dulminayno mala aayaheennaan ka tashanaynaa waxaan isugu nimid inaan aayaheenna ka tashanno oo marmarka qaarkood la mari karin gabdhihii dhalay isbitaaladii laamiyada ay xiran yihiin annagu cidna waxba uma dhibayno waxaan diyaar aan u nahay inaan aayaheenna aan ka tashanno culayskana saaranna aan ka wada hadalno dumar iyo rag sidaan u nahay inaan u taagannahay in caruurteenna iyo owlaaddeenna iyo intii nagula noolba nabad lagu wada deeqo gobolkan banaadirna isteedkiisina dowladdu sida hadda labada aqallay sheegay iyo madaxweynuhuba wuu saxiixay in gobolkan banaadirna maamulkiisa si qurux badan loo dhiso oo aan ka helno rag iyo dumarba sidaan u nahay deegaanka dadku u dhashay kootada aan ku leenahay labada aqal ujeedka kulanka ayaa ahaa baahida loo qaba nabadgelyo iyo isdhexgalka bulshada degta gobolka banaadir iyo hareerihiisa muuse maxamuud jiiso star tv xafiiska magaalada muqdisho